dhowr iyo labaatankii saac ee la soo dhaafay waxaa guud ahaan deganeyd xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada hoos yimaada halkaas oo wax ka badan 26 maalmood ay ku dagaalamayeen ciidanka maamulka Soomaaliland iyo kuwa dadka deegaanka waabarigii hore ee saaka ayaa ciidamada ka tirsan kuwa Soomaaliland oo maalmahan ba isku urursanayay dhinaca bari ee magaalada Laascaanood waxay qaadeen weerar ku bilowday madaafiic iyo dagaal toosa waxayna iska caabin xugan kala kulmeen ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaan SSC ila dadka deegaanka ah ayaa TV-ga Shabeelle waxay u xaqiijiyeen in dagaalkii saaka ka qarxay dhinaca bari iyo waliba dhinaca koonfureed ee magaalada Laascaanood uu sababay khasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada ku hardamay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool maamulka Soomaaliland ayaa la sheegay in dhowrkii toddobaad ee la soo dhaafay uu ciidankii ugu badnaa soo dhoobay duleedka magaalada Laascaanood 5,000 oo askari oo isku jira military asluub iyo sidoo kale ciidanka sida gaarka u toobaran ee RRU ayaa la ogaaday in Soomaaliland ay keentay dhinaca bari ee magaalada Laascaanood waa tijaabadii ugu dambeysay oo maamulka Soomaaliland ay doonayaan inay ku qabtaan gacan ku haynta magaalada Laascaanood oo 15 sano kadib ciidanka Soomaaliland ay banaanjoog ka yihiin magaaladaas khasaaraha dhimasho iyo kan dhaawac si rasmi ah looma oga maadaama adeega isgaarsiinta meelaha qaar uu aad u liito waxaana marmarka qaar la maqlayaa daryeelka hub culus oo lagu garaacayo gudaha magaalada Laascaanood sida uu Shabeelle u sheegay qof ka mid ah dadka deegaanka maamulka Soomaaliland oo dhinacooda war soo saaray waxay sheegeen in saaka waabarigii hore ciidankooda oo ku sugan jiid hore ee dagaalka magaalada Laascaanood ay soo weerareen koox argagixiso ah qoraal ka soo baxay maamulka Soomaaliland oo nuqul ka mid ah la soo gaarsiiyay Shabeelle ayaa lagu yiri kooxaha huwanta ah ee ku sugan magaalada Laascaanood ee ka kooban argagixiso Nabaadiid iyo Puntland ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 6/3 waxay weerar ku soo qaadeen fariisimada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay kaga sugan yihiin aagga magaalada Laascaanood weerarkaas oo ahaa mid fulaynimo ah ma jirto wax dhibaato ah oo soo gaartay ciidanka qaranka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ka jawaabeen weerarkan ay soo qaadeen kooxaha isgarabsanaya waxayna iska difaaceen weerarkaas xukuumadda Soomaaliland waxay cadeynaysaa in weerarkaas ka lagu soo qaaday ciidanka huwanta ah oo ujeedkiisu ahaa in la jabiyo xabajoojintii 10-kii Febraayo ee ballan qaaday Soomaaliland ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay dhinaca maamulka Soomaaliland dhinaca kale wafdi ka socda dowladda Ethiopia oo maalmahan waanwaan ka dhex waday maamulka Soomaaliland iyo hoggaanka dhaqanka SCC ayaa la filayaa inay maanta tagaan magaalada Garoowe laakiinse waxaa la filayaa kahor intaysan tagin Garoowe inay ballamo iyo sidoo kale shuruudo ka soo qaadaan dhinaca Hargeysa si xabadda loo joojiyo nabadana loo qaato barakac xoogan ayaa ka dhashay dagaalka Laascaanood hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo qaramada midoobayn waxay sheegeen in dad kor u dhaafay 85,000 oo qof ay ka barakaceen dagaalada magaalada Laascaanood dadkaas oo dabiib iyo daryeel mudtoona xilligan aan helin Khadar Cabdiraxiin Ibrahim Shabeelle TV بلند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيرة وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Cabdulhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolato shay kubir kala soo ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami